إنما يرى عيدا لسور رعية قرية ستقر العكو دونية أنا ما أقبل إنه عايز كم يالي إنه دكت دكت الله يدين لهر فريسنا يا بنا ليدي دكت أقول عارض الله يدين لهر فريسنا يا بنا ليدي wadayaasha iyo mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda Berbera ee kana tirsan iskaashatada gaadiidleyda Toofiq oo maanta isu soo bax salmiyay isugu yimi afafka dambe ee dekedda Berbera ayaa waxa ay si weyn uga hor yimaadeen ama ay ku baaqeen inaanay aqbalayn caymis ama igshooran la sheegay in si khasab ah lagu gelinayo gaadiidkooda wadayaasha gaadiidleyda oo iyagu halkaas ka hadlay ayaa baaq culus u diray xukuumadda sare iyo madaxweynaha iyagoona sheegay in aanay xukuumaddu dhug u lahayn isla markaana aanay ka warqabin xaaladda ay ku sugan yihiin gaadiidka waaweyn ee Soomaaliland ee dekedda Berbera jooga iyagoona sheegay gaadiidkaasi in aanay muddooyin 6 bilood iyo 3 bilood aanay bixin isla markaana shaqadooda ay ka qaadeen gaadiid waaweyn oo ka yimaada dalka Itoobiya waxaan sheegay wadayaasha iyo mulkiilayaasha gaadiidku in aanay si nabo u aqbalayn caymiskaasi la doonayo in sida khasabka ah lagu galiyo gaadiidkooda isla markaana lacagta lagaga shubto sidoo kale waxa ay tilmaamo ka bixiyeen caymiskaasi oo shir la yeeshay inuu sida uu wax ga bixinaya aanay ahayn si macquul ah iyagoona sheegay haddii gaadiidka 10 qof ku dhintaan iyagu inay bixinayaan hal qof iyo wax ka yar iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen halkan waxa saaka isugu kaaya keenay anagu ah in ururkii gaadiidka Toofiq gaadiid leedii sagxad leedahay ahayd in arrin aan qaado weynaya oo ah igshooran ma yiri igshooran baan nahay gaadiidka igshooran baan u gelinaynaa in nimankaasoon xog badan ka maqan tahay dawladduna way noo soo ansixisay waxa weeyaan gaadiidku saddexbu marka hore waxa weeyaan dawladdu intaan wax soo ansixin waxay u baahnaayd inay horta xog hesho inay xog ogaal u noqoto gaadiidku noocyada uu kala yahay iyo in waxa xaaladiisu waxay ku sugan tahay gaadiidku waa saddex qaybood gaadiid baan mushtari leeyahay oo noqday niman isku filana oo iyagu shaqadii gaadiidkana qaatay tii baan mushtarigana qaatay iyo gaadiid Itoobiya ka yimid oo cadaadis ballaaran ugu haya oo la siiyay lambar qiimo jaban wasaaradda gaadiidku ku siisay kaasoo isaguna shaqadii ugu ciliiriyay anagoo lambarkan Itoobiya u doonaa uu ka ugu yar yahay 20,000 ka kalena uu ka saayid ka yahay lambarka Itoobiya haddii la siraa ka cashuura baabuurta halkana 2,000 ama 3,000 baa lagu cashuuray gaari 10,000 oo tan gaadiidkaasi wuxuu nagu keenay inuu shaqadii dhammaan aan xuduudaha geyn jirnay inuu qabsaday oo isagu si toos ah u geeyay Berbera ilaa Itoobiya ilaa halka u dambaysa waxa soo haray gaadiid sagxadleeya nimankii dadkii sagxadda quutayaasha ahaa sagxadleeydaasina xaalkood wuxuu noqday in markii labadii shaqo tii gudahana baan mushtar qaatay tii dabadana uu qaatay Itoobiyaan inuu xaalkoodu noqdo gaadiid berberayaal ah oo berbero uu yaalo ka bixin oo 3 bisha halka xabaasheena cigaal yaala oo halka baytariyadu ay kaga dhaceen sida uu yaaleen marka waxaan halkan dowladda ka codsanaynaa iyo baarlamaan iyo guurti hadday tahayba in ay horta xog u noqdaan cidda ay wax ku soo fulinayaan xaaladooda inay xog u noqdaan baa muhiima waxaanu ka doonaynaa guddi xaqiiqo raadisa in dowladdu soo dirto iyo baarlamaanka dhamaantood inay guddi xaqiiqo raadisa oo dadkana ay mas'uulka ka yihiin waxay ku nool yihiin iyo waxay ku aadan yihiin ogaata ayaanu doonaynaa halkan saaka waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye caymis baan kaga hadlaynaa caymis caymiskaas oo loo hanjabay oo la hatigay oo qasab lagu yiri waa ku gelisay oo lala yidhi lagu yidhi madaxweynaha soo saxeexay baarlamaan baa soo saxeexay wax weeye wasiirka arrimaha gudaha soo saxeexay annagoo gaadiidba waxaan ku qabnaa warar ahayn gabadhadayadu gebigoodiiba saddex qaybood bay noqdeen qayb wakiil ninkaasi sheegay yidhi waa ganacsan taale qaybna Itoobiyaale qaybna waxa weeye qaybtaa yaa liinka halkaas ka taala waxna laga ogeeyey ma jirto lix biloodkaan aan bixin karin lix biloodka dowladdu leedahay cashuurta ayaa sabab saabiga markaan sugnaanaa iskaba qaadi karin caymis la soo siiyay dad shacaba oo loogu hanjabay oo halkan loogu yimi oo nin yidhi waxaan ahay caymiska qaranka haystaa uu horkacayay iyo dad shacaba uu watay uu shirkada ku sheegay dee marka arrinkaas mid aanu yeelano maaha mid aanu qaadi karnana maaha dowladda iyo madaxweynaha waxaan u sheeganaa waan arrinka iyaga hoos loo eego dad shacaba aanu dadkii shacabka ahaa baanu ahayn sida runtiiya waxay ahayd haddii cid loo samaynayo maxaan ku dhahday cid haddii loo samaynayo shaqo ama cid shaqo loo raadinayo waxay ahayd in gaadiidka reer Soomaaliland ee dadka shacabka ahi wataan horta shaqo loo raadiyaabay ahayd
sida runtii halka waxa tuban oo aad wada aragtaan gaadiid daalan oo wada xumar ragaadisay oo shaqalaan ragaadisay oo waxa weeye naaftadi iska bixin kari waayay lowrka transitka ah ee gaar u qaada 200 doro ama 300 doro buu qaada hal taayir ma goyso waxa weeye mana goyso foosta naaftana ma goyso maanta horta waxaan nasiib daraa waxa weeye wasaaradda qarankii dhamaa tiri waxa weeye caymis ayaa gaadiidka laga doonayaa waxaan oranaa nasiib darro ku habsatay gaadiidkii danyarta ahaa ee shacabka reer Soomaaliland ay lahaayeen saxad quutayaashaha wax camal la yahdaana ma jiraan waxa weeye imika gaadiidkaasi gaari waliba wuxuu taagnaa laba bilood buu taagnaa waxa weeye halkaasaa baytariyadu ku wada dhaceen hal gaari oo waxa weeye maanta haddii shaqa timaado si toosa u dhaqaaqi karaa ama si toosa u socon karaa ma jiro taasi waxay ku tusaysaa xog la-aanta iyo war iyo maxaan ku dhahdaa talaxumada ay keentay wasaaraddii qaranku ee tiri waxa weeye caymis baa lagu soo rogayaa maanta waxaa halkaas ku soo saaray inaanu ka cabanno ganacsada caymiska caymiskaanu ku cabanno gaadiidkaasi wax allaaliya wuxuu hayaa ma jirto nolosheeda ama ay waxay qaadaan cid allaaliya cid ka war haysa oo xooggaaluhu ilaahay mooyaane ilaahdan waxba ka war haya xukuumad baan war ka hayn baarlamaan baan war ka hayn cid allaaliya cid ka war haysa ma jirto waxa weeyaan shooraka waa ka cabanaynaa ma rabno mana suurtoobayo gaadiidkaasi lixdii bilood diibuu iska bixi kari lahay dadkaa shacabka kootada maalin walba kootano lagu soo xidhanaa ma rabno ilaahay baa subxaana wa tacaala ilaahay baan ogolay dulmiga gaadiidka in la dulmo waan ka soo horjeednaa in nala dulmo mo ilaahay baan ogolayn waxa weeyaan dhimashaan ku xignaa haddii caymiskaas waxa weeyaan lagu soo celiyo ama la hirgeliyo ama dowladdu waxba ka qabaweydana wallaahi dhimashaan ku xignaa oo billaahi dhimashaan ku xignaa oo wallaahiba aniga oo odaygii gaadiidka ugu weynaa ilaahay baa weyne waxaan halkan leeyahay raggaa lacagta lasoo la yidhi ka soo lacagaysta gaadiidka fadhiya ma shaqaynayso waxaalyaala wax ka soconayaana ma jiraan waxaan leeyahay aduunbaa quraacday rag baa qada habeenkii ninkii soo lacagaystae doona inuu soo lacagaystow ka lacagaysan maysid halkan wax yaallaana ma jiraan baabuurtana loo doono shaqo dowladduna ha kala xadayso gaadiidka iyo hadyaala badankeeda le bayaac mushtarka iyo ganacsatada ha kala xadayso dabeedna ha la farsameeyo wax wax waliba markaasi hagaagayaan haddii la yidha ka soo lacagaysa uun suurogeli mayso anana aqbali mayno dowladdana waxaan leenahay karaamada ilaaliya waxaana idiin sheegayaa nintay cunaha ka soo xidho dabal intuu noo soo seexday annaga nagu hatida ciidamada qaranka iyo ciidamada ammaankan khasab qoor qabashada ka qaadaya lacagta xukuumadda saraay daakhiliyadda waxa ogaataan in haddii ay keenaan oo ay falka ay doonayaan ay ku dhaqaaqaan in qalaalaasaha halkaa ka dhici doonaa ay iyagu sabab yihiin waxaanu kale idiin sheegnaa gaadiidkaa laga doonayo adduunka laga doonayo kiishka bariiska maanta ka keelaa wuxuu ku qaadaa wax la jaangooyey 15 sannadood ka hor taayirkii 1000 jeer buu ku kordhaa kiishkii 1000 jeer buu ku kordhaa wax laga og yahay ma jiro isagana haddii uu 1 cent kordhiyo nimanka ganacsatada gaarka u shaqaysan ee kootada loogu xidhay dekedda ayaa qaylo afka ooda ka qaaday oo xukuumaddana wax ka dhagaysta annaga waxba nalagama dhagaysto nin waliba gaadhu leeyahay waxaanu ku codsanaynaa xukuumadda kala xadayn nimanka la yidhi waa sharci dejin ee nagu soo fuliyeyna kuwa sharciga u dejisan idu doortay annaga weeye annagaa idinku soo celinay qaylada haddaa si degdega wax uga qaba weydaana wax ka dhaca annaga shaqada kuma leeyin waxay yidhahdeen saddex nin markay dhibaato saddex nin oo milo farta kun oo 600,000 dollar iyo saddex laba gaari oo isku dhacay oo khasaaruhu u dhigmo gabadhida qaaliga 300,000 dollar waa 500,000 dollar soo maaha nimankaasi waxay yidhahdeen waxaanu kaa tacwideynaa 30 kun oo khasaara ayaanu magaa baanu kaa bixinaynaa 30 maxaa saxmeelooda 30 waa 300 boqolkiiba toban bay yidhahdeen 30 baad nagu leeday bay yidhahdeen adduunka 6 bilood baan ka sokeeyay anu jabuuti 6 bilood ayaan ka sokeeyey asanaas bahal layaado caymis itoob jabuuti looga yaqanaa faransiiska asanaas looga yaqanaan ku jirnay bahalkaasi waxa weeyeen gaadhigu markuu halkaa galo kii soomaaliya ragka joogana oo kuwa hareereega taagan toobiya rag baa kaga jira waya gaadiidka jooga caymisku kuwa caalam ka soo shaqeeyey baa jooga caymis haddii gaadhi la yahdo dal gaadiidku ama waa caymis lahaa ma waa caymis marka hore ama waa caymis ama waa caymis la-aan haddii caymiskaa gaadhiga la geliyo oo gaadhu caymis galo reerkii gaadhigaas inuu ka badbaadaa iyo wixii watay waxa weeye inaad caymis baad gelisay waa inaad damaanad qaadataa wixii gaadhiga uu falisa uu khalada geystamo iyo inaad ugu qaadataa wixii shuruuca qaadataa oo aad la wareegtaa khasabna ma jiro ninku shirkadaha wuu maraa dantiisu ka eega shirkada dowladdu ay u jaangoysana maaha waa shirkada madax bannaan
ويضو على كاردورين سلوية هل كان دولة دوسو تشانجو يسوي حبال مكال كالغاتي حبال إسرائيل الجريي حبال بين لو نبري مل بالو وضع قيلي مل بحل إسرائيل صار دكان كان ما هاد أي مسكيل ورين شريه حويا ووح دولة ديا دولة ديا لما كان سكاش تدي هي وعيقار وشرين ويا عم يسوي هذا كلام كيش كريين وأتكلم دورين سواد لحق اللي سادوك هذا فارس سامي دوقي ما قاروي قسم لما ها مركب حويا واروح عقلنا محلقولي عقلنا دو وحين هراء يدي وريرية يدي دوخية يدي هراغي قادي تيوان فرصوه سوينا نالا شغية عقل دينا ويو غانو بين ويو حاسي حوايان قفكي غاري شل بوغلي شل كيو حلقا غاريا بغل كيبا شل بغل كيبا طور بغل كيبا وحلقو سي بغو يالمشي بچنان ننكي كو غلي ينكي عبار ينكي غاري دلع الهي ننكي دل كالو قد ملحي ننكي منغيري سياسي دولدا سياسي دل غلي الهاتش عركا ايو ننكي دغالي ملحا با مانتا ينكي صبالي وعر الهي ميكي لغبان لها مانتا سيد تالوت خل كيسد حسيت كاركا بحني هما ورطوري هاي 1983 maanta xaaladu halkii bay taagantay madaxweynuhu waa ogaa gaadiidku heerkay kaga jiraan gaadiidka halganka iyo waxyaabaha soo maray maxamed abdullahi soo fariistay berbera